Waraysaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri oo maanta la hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan boolbabada u laabay shirkadda Tianish Group oo ka hawlgasha gobolka Togdheer kuna leh xarumo kala duwan. Waraysaabku hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in aanay garanaynin shirkaddani shaqada ay qabato, sidoo kalena aanay wax sharci ah ka haysanin wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka Togdheer, iyo sidoo kale wasaaradda ganacsiga. Waa kan waraysaabka gobolka Togdheer Mudane Maxamed Muuse Diiri oo arrimahaasi ka hadlaya. runtii arrintaasi baryahaani mid baan xidhay meesha mudumana ka hadal meesha iyo furowa maxaa dhacay yaa waraaqada xaqna la soo siiyo wax waraaqa dokumenti ay keenaan ku yidho waxay dokument ahay inay keenin waxa duruufaha iyo waqtiga ay low siinayay meesha markaa waan xidhnay waayo waan garan weynay bisineskaalkaa ku jira wax noqday waxaan ganacsiga caadiga ahayn waxaan u garaweyn makhamaarbaa ma jiifo shaqdiibaa ma waan fahmi weyn waxa weeye anu lacag keen intaasoo lacaga soo shub membership baa lagu siinayaa $25 muxuu ahaa 200 oo duwaa iibso dhowr qof keen oo intaa in leeg bixiya waxaa la siinayaana waxa uu ahaa wakiil yar iyo kirib waan fahmi weyn ganacsigaas wuxuu yahay marka wasaaraddii ganacsiga iyo tii caafimaadka waan qorqoraa anlaahay waxaan kasoo warbixiyo hargeysana uu ka furantahay maaha un halka dalka meelaha badan bay ka furantahay marka waa runtii waa business aan garan weynay dawa xidhna odayaal badan baa igi wada daayar bay ahaayeen dabeedna waxaan ku yiri keena tamiin muxuu ahaa tamiin adag oo hadii la furo isagoo ka mas-uula marka qofl dowladda hoose waxaan ku ururiy waxdii shan qofla leedin ku xidhaa meeshan hadii la furo cidda furta wax xidhaynaa hadal ma jiro madheeraan ugu gudbinaynaa halka qodobee keliya meesha yaalla waxa weeye wixii kol haddii xaruntii muxuu ahaa magaalo madaxdii dalka ka furan yahay inay wasaaraddii caafimaadka kan waraaqa yar weysiiyeen kuwa caafimaadku waa kala noqdeen kolkay garan waayey marka in ay wasaaradda caafimaadka tii ganacsigu inay wax rasmiya ka bixiyaan wax sharciga ay haystaan mid jirta baad leedahay dee niman baxka noogu yimid shalay waan haysanaa yidhi dee keenaan ku yidhi hargeysa talaabay yidhaahdeen dee hargeysaan qoraalkii u qoray aan ku yidhi labada wasaaradood arrintaa iyadaa annagu ganacsiga ganacsi xaaraan aanu aragno laakiin gobolka wax sharciya oo ay ku shaqeeyaan ma jiro. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, shabakada caalamiga Burco Online, magaalada Burco.